kulanti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga waxa uu qaaday talaabo muslimiinta u noqon doonta taariikh lama ilaawaana. Sacuudiguna waxa uu qaaday talaabo muslimiinta ku ah mugdi waa qaar ka mid ah warbixinada laga qoray kala dheerida u dhexeeya siyaasadda dalka Turkiga ee muslimiinta iyo dalka Sacuudiga iyo xogo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinteenan. Warbixinta carabta ayaa aad uga faallootay tallaabooyin ay qaaday dalka Turkiga iyo dalka Sacuudiga kuwaas oo aad u kala fog balse labaduba salka ku haya arrin qusaysa muslimiinta. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabo furitaanka masaajidka buuqa badan horey uga taagnaa oo hamiga madaxweynaha Turkiga uu ku soo bilowday in ka badan 27 sannadood ka hor, halka Sacuudiguna ay isla maanta ay fujisay boorad ay ku qornayd in gelitaanka xaramka loo ogol yahay muslimiinta oo keliya. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa xadhigga ka jaray masaajidka laga dhisay fagaaraha Taksim oo ku yaalla magaalada Istanbul, kaas oo qorshaha dhisitaankiisu uu ka dhashay dadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeday. Madaxweynaha Turkiga sanadkii 2013 kumanaan qof oo ka qayb galay munaasibadda ayaa buux dhaafiyey masaajidka xilli ay ku tukanayeen salaadii Jimcaha. Masaajidka ayaa ku yaalla fagaaraha caanka ah ee astaanta u ah mabaadiida cilmaaniga ee Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana loo arkaa goobtan inay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aasaasihii dalka Turkiga Mustafa Kemal Atatürk. Masaajidka Taksim wuxuu haatan ku yaallaa goob caana oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo shalay salaadii Jimcaha kadib ka qayb galay furitaanka masaajidkaasi. Madaxweynaha Turkiga ayaa intaa ku daray in masaajidkani uu yahay mid sii jiri doona haddii Alla idno. Masaajidka meesha ayuu ku sii ooli doonaa tan iyo waqti dambe. Wuxuu dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadda u sheegay in dhismaha masaajidku uu yahay guul taariikhi ah kadib dadaxyadii lagu diidanaa in fagaaraha Taksim laga dhiso masaajid. Haatan ma jirto cid is hortaagi karta barnaamijkani, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo ka qayb galay. Erdogan waxa uu ka hadlay sababta uu u doonayay in fagaaraha Taksim laga hirgeliyo masaajid tan iyo markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul sagaashameedyadii, xitaa meel salaad lagu tukado kama jireen halkani fagaaraha, xitaa dadweynaha waxay ku tukan jireen waraaqaha wargeysyada marka ay joogaan halkani, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Dadka muslimiinta ahaa ee ka qayb galay salaada iyo soo dhaweeyay tallaabadii lagu dhisay masaajidka, masaajidka waxaa ku xardhan astaamaha dowladda Cusmaaniyadda iyo nashqada casri ah, waxaanu qaadayaa 4,000 qof. Abisar Kok oo ka mid ah dadka ku tukaday masaajidka ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in horaantii masaajid yari ay ka jirtay halkaa marka la barbar dhigo tirada dadka muslimiinta ah. Wuxuu intaa ku daray Alla ha barakeeyo dadkii u suurageliyay arrintani. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Erdogan ayaa ku eedeeyey inuu isku dayayo in xididada uu siibo mabaadiida cilmaaniga ee Turkiga. Sanadkii 2013 waxaa Turkiga ka dhacay dadbaxyo looga soo horjeedo in masaajid laga dhiso barxaddaasi oo ku taala fagaaraha Taksim, waxayna sidoo kale banaanbaxyo ka dhanaa arrintaasi ay ka dhaceen meelo ka tirsan caalamka. Mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen qorshaha ay dowladdu ku doonaysay in dib uu dhisto fagaaro dadku ay ku nastaan, iyadoo sidoo kale isla madaxweynaha Turkiga oo jimcihii ka qayb galay qalinjabin dufcadda xafididda qur-aanka kariimka ah oo lagu qabtay masaajidka weyn ee Hagia Sophia ee magaalada Istanbul ee Turkiga. Erdogan wuxuu ka qayb galay xafladda oo lagu maamuusayay 136 xasuustii qur-aanka ee ka dhacday Marmara Antalya College oo gacansaar la leh rugta ganacsiga Istanbul, taas oo qayb ka ah wada shaqaynta ka dhexaysa madaxtooyada arrimaha diinta ee Turkiga iyo wasaaradda waxbarashada. Marka laga soo tago madaxweynaha Turkiga, xafladani waxaa ka qayb galay Fuad Aktay, madaxa arrimaha diinta ee Turkiga, iyo Professor Ali Erbas, iyo afhayeenka baarlamaanka Turkiga Mustafa Shandub, iyo sidoo kale Maxamed Xamdan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan, iyo dad kale oo caana. Xafladani ayaa ku bilaabatay akhrinta qur-aanka kariimka ah, waxaana sidoo kale ka mid ahaa dadka ka qayb galay Cumar Dayib, wiilka uu awowga u yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan.
أردوغان أي أنت أي سعودية حفلة أخرية أعيادو كمدا لماتك سورة العمران يا قرآن كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات وحانا حد يدو بضن وقدون سييكا سوقيب قلياش حفلة دني وحانا حسد مضن إن مدح أهرمها دينتا إيه تركيا برفسور علي إرباس وشادي قطبة دي جمعها إيه فوريتانك مسجد كالتكسيم وحانا أوشاقي تركيا مانتا إني قوبشوك وطهي دقيق تاريخها إساقو إنتا قدري باهي وين إيا سوچري سنادو بضن حدنا والحقيق صدي بسمها مساجدك تقسيم ee magaalada Istanbul ayaa bilaabatay sanadkii 2017kii iyadoo dhismaha masaajidkaasi ay fuliyeen injineerinta madaxtooyada ee dalka Turkiga. Dhismaha masaajidka ayaa ah ballanqaad uu sameeyay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan sagaashamadeedii xilli uu istaagay meel ku dhow fagaaraha dhismaha masaajidkaasi hadda laga dhisay ee Taksim isaga oo gacanta ku fiiqaya madaxweynaha Turkiga gees kamid halka waxa uu sheegay waxaan rajaynaynaa in halkaasi ay ku haboon tahay in masaajid laga dhiso taas oo u muuqata inay guuleysatay qiyaastii 27 sano ka bacdi bishii February 17kii 2017kii waxaa bilaabatay riyada si loo bilaabo qorshahan dhismaha masaajidka. Masaajidka ayaa mar waxa ku tugan kara ilaa iyo 4,000 oo qof. Yeelkeeda warbaahinta carabta waxay isbarbar dhigeen tallaabadaasi ay qaaday dalka Turkiga ee furitaanka masaajidka iyo qaybalka madaxweynaha Turkiga ee goobaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin tartanka Qur'aanka Kariimka ah iyo mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga oo beddelay astaantii ay ku qornayd muslimiinta kaliya ee ka dhigayay inay galaan masaajidka Nabiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee magaalada Madiina oo ah goobta labaad ee ugu barakeysan ee Islaamka kadib Maka. Muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya in waddadaasi laga fujiyay astaanta oo lagu dhajiyay mid cusub oo ah aagga xaramka oo loola jeedo xaramka Madiina. Ma cadda sababta dowladda Sacuudiga u qaaday tallaabadani, mana jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay dhiirigelinayso in gaalada ay tagi karaan magaalada xilli ay doonayso inay sare u qaado dalxiiska. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Sacuudiga ayaa ammaanay tallaabada iyagoo sheegay in ay muujinayso in boqortooyadu ay duqaad u muujinayso dadka aan muslimiinta ahayn ee laga mamnuucay inay galaan goobaha barakeysan. Hase ahaatee, dadka kale ee muslimiinta ayaa si weyn u diiday tallaabada Sacuudigu ay ku ogolaanayso inay doonayso inay uga faa'iidaysato arrimaha siyaasadda iyo inay dib ugu furfurto siyaasadda dalka Sacuudiga. Goorsii horeysay waxaa baraha bulshada ka jirtay hadalhaynta ah in dalka Sacuudigu ay doonayso in calankeeda ay beddesho iyadoo ay sabab u tahay in ay ka saarto seefta kuna beddelaysa geetimireed, taa oo salka ku haysa in Sacuudigu ay beddesho qadiyadda loogu arki karo ciqaabta marka ay noqoto magaalada Madiina. Gaalada waxaa ka mamnuuc ah kaliya in ay tagaan saajidka Nabiga nabadgelyo in xaskorkiisa ahaatee iyo hareerihiisa, hase yeeshee magaalada kale waa ay tagi karaan. Waxay sidoo kale ku doodeen inay tani ay dhiirigelin karto dalxiiska iyo kuwa aan muslimiinta ahayn iyo dadka haysta dhaqamada iyo diimaha kala duwan, taa oo gacan ka geysan karta qorshaha dhaqaalaha ee dalka oo sare u qaadaysa. Aragtida 2030 oo soo bandhigay dhaxal-sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxaana qaar ka mid ah kuwa ugu caansan warbaahinta carabtu ay labadan tallaabo ay ku muujiyeen sida labada dali ay ugu sii kala dhowaanayaan qadiyadaha Islaamka, halka dalka Sacuudiga oo ahayd mid ka mid ah wadamada tiirarka oo ah siyaasadda dalka Islaamka ay u muuqato inay ka sii socoto dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo arrimaha Islaamka, halka dalka Turkiga uu muddo dheer lagu yaqaanay siyaasadda cilmaaniyadda ay u muuqato inay ku sii joodo dhanka siyaasadda Islaamka iyo hirgelinta caqiidooyinka diiniga ah.